gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa daafuray ololihii ugu horeeyay ee lagu buufinayo sunta ka hortagta faafinta cudurka COVID-19 oo si adag u saameysay caalamka. Booyada sidii sunta looga hortago cudurka faafa ee COVID-19 ayaa lagu buufinayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ololahani daahfurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Haddaba goobta lagu daahfuriyay ololahan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sidaan wada ogsoonahay waxaa jiro coronavirus oo adduunyada dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortagi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe ay wadaan waxa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. qayb ka mid ah yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfections amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyada waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. ujeedka buufinteena waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa kaas ogna dhibaatada nagu hayo. inaan dhameystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan meel walbo inaan gaari doono suuqyadeedii meelaha ganacsiga oo dhan waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan wax walba oo looga hortagi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortagi karo haddii wacyigelin noqon lahayd. ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish isagoona bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo una hoggaansamaan amarada maamulka gobolka Banaadir. adduunka waxaa saameeyay cudur safmareen ah oo la yiraahdo COVID-19. cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda dhexeba xukuumadda waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in la buufiyo magaalada. booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada. Nasteex Farxaan Shidane CWTV magaalada Caabudaaq.